Bashir Abdi oo kamid ah ciyaaryahanada orodka caalamiga ah oo ka qayb gala dalka Belgium asal ahaan ka soo jeeda Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa si weyn u hadalaysay warbaahinta dunida kadib markii la arkay ciyaaryahanka nageeyo isna asal ahaan Soomaaliya oo gacan haadiyay isagoona u sheegay inuu guuleysan karo xilli ay ciyaaraha orodka kaga qayb galayeen magaalada Tokyo ee dalka Japan hadaba Bashir Abdi oo ay maal gelisay shirkadda Dahabshiil ayaa sheegay in shirkadda Dahabshiil ay mudan tahay in lagu daydo maadaama shirkadda Dahabshiil ay tahay shirkadda kaliya ee Soomaaliyeed ee maal gelisay ciyaaryahan ka qayb galaya ciyaaraha caalamka. Bashir wala shaqeynteeda waxaan bilownay sanadkan bilowgiisii saxaaxa ama safkaradku wuxuu ku dhacay Jabuuti orodka cad sheegayo aanu ku qabanay Jabuuti orodkaas oo adduunka dhan wallaahi ay Jabuuti lagu bartay oo dad badan abuu 2020 wadanba kasoo qayb galay adduunka oo badankood Yurub iyo Mareykanka u badnaa iyo Mareykanka iyo Australia xitaa timaadeen orodkaas oo rabnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan opportunity looga soo qabto waana target leedahay waxa uu tababarinaysaa orodkaas oo rabnay inuu dhalinyarada dhiirigelin u noqdo ay haystaan waxay u tababartaan waxay ku fikiraan arrinta marka soo kacaan orodkiiba soo socda taariikhdaas u dhacaya marka halkaas shirkadda Dhabshiil wala xiriirkaygu ka bilowday iyo ama si afkaradkaygu marka hadda qiimaha ay ku fadhidad shirkadda Nike garankan ku ordo tartanka laba sponsor baa leeyahay ogol yahay markaas mid waa Nike midna waa Dhabshiil marka yaani shirkadda Nike qiimaha ay leedahay ayay Dhabshiil hadda ku fadhidaa world stage marka kama hadlayno Soomaali iyo kama hadlayno Afrika waxaan ka hadlayna adduunka oo dhan adduunka caalamka waxaan ka hadlayno waa London Marathon oo world major markaad ordaysid oo kamaradii adduunka oo dhan indhahaaga adigoo ku focus sameynayaan waxay indhaha dadka TV-ga daawanaya arkay waa Dhabshiil iyo Nike marka markaas waa farxad weyn oo la soo koobi karo inta shirkad Soomaaliyeed inay heerka joogto ay de iyaguna fikrada wataan ay adduunka inay la jan qaadaan rabaan marka waa farxad ani kaliya ma aha waa horumar Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in halka laga socdo oo shirkadaha Soomaaliyeed kalena ay ku daydaan oo inaan de waxa la yiri dream big baa la yiri not dream small why not fikrad weyn lahaatid wararka telefishanka Star Hargeysa. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.